maxamed ducaale geel laxaaf madaxweynaha galmudug ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada cadaado madaxweynaha ayaa soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee maamulka soo dhaweyn kadib ayuu saxufiyiinta kula hadlay qaybta nasashada garoonka diyaaradaha waxauuna ka warbixiyey safarkiisa iyo waxyaabihii uu soo qabsoomay mudanayaalay marwooyin waxaan idinka maqnaa muddo 20 cashaa hawl baan aaday xamar iyo nairobi iyo jabuuti iyo abudabi baan tegay guulo bilow ah oo aad iyo aad u waxan ayaanu ka soo gaarnay iyadana si faahfaahsan ayaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka uga sheegi doonaa wixii jira dhanka kale madaxweynaha galmudug axmed ducaale geel laxaaf ayaa dowladda federaalka soomaaliya u soo jeediyey dhaliil waxa uuna ku eedeeyey in ay faragelin ku hayaan maamulkiisa diyadirina oo aan fiicnayn ayaa muuqda waxaan ummadda reer galmudug iyo ummadda soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha adduunka iyo un-ka iyo cid walba ogeysiinaya arrinta faragelintaa oo dowladda federaalku nagu haysaa waa araxjab reer galmudug loola jeedo inaannu ka fiirsanno oo aannu kulligeen ogaanno oo aan iska ilaalinno kuwa naloo soo diri doono reer galmudug oo iska ilaaliya kuwa naloo soo diri doono wallaahi waa masaamiir indhaha idinka mudaysa wallaahi masaamiir indhaha idinka mudaysa weeye ugu dambeyn waxa uu ka tacsiyeeyey shaqaaqo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka mudug oo u dhexaysay beelo kasoo kala jeeda maamul goboleedyada puntland iyo galmudug horta marka hore waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa heshiiskii gaalkacyo waxa yar oo ka soo laabtay ayaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa aad iyo aadna uga xumahay isla markaasna waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa labada dhinacba in arrintaasi aysan efakti samayn oo aan waxaa dhacay aysan noogu celin dib wixii darraay oo aan ka soo baxnay shaafic shariif maxamuud shaafici sharmaarke kalsan t v cadaado